madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa saxiixay miisaaniyadda 2022 kaasi oo shalay ay ansixiyeen baarlamaanka maamulka galmudug. madaxweyne qoorqoor ayaa laba gole ee maamulkaasi ku booriyey shaqada ay hayaan shacabka inay sii xoojiyaan, waxaana dhinaca kale uu bogaadiyey xildhibaanada galmudug sida xilkasnimada leh ee ay u meelmariyeen miisaaniyadda 2022 ee ay ku shaqayn doonaan. dhinaca kale waxa uu xukuumadda faray inay xoogga saarto kororka miisaaniyadda kordhinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada galmudug. farxaan cali maxamuud wasiirka wasaaradda maaliyadda galmudug ayaa warbaahinta u faahfaahiyey taasoo ka koobnayd 72 milyan iyo 97 kun ama 72.2 dakhliga guduhu uu noqonayo 41% kontii 9 maartay ka imaanayso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha maarta waxaa la yidhahda transfer from maarta dowladda dhexe dakhligeena iyo kharashaadkeena isu miisaama ayuu ahaa miisaanid ahaan. waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadida dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan hal sano hadda aan kasoo waday korna usii socotaa bisha bilo bisha kasii dambeysa. sidoo kale waxaan rajaynaa insha allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda soomaali madaxeeda bujeeda iskubeel maraan doorashooyinka noo qabsoomaan ay dib u soo maartaayey bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maartaayey ay xiriir kala dhexeeyey iyo heshiis kala dhexeeyey dowladda dhexe soomaaliya, taasoo iyaduna aada iyo aada xoogkabaysa kabka miisaanka miisaamiyadda wax la yihaahdo. marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habaynta maaliyadda galmudug. sagal siman xasan maxamed warbaahinta city.